bulshoy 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 ganasiga xorti raggo kulo muhinne awen kana waa xala awen kana waa xala kulan waan dhageystayaal ku soo dhawaadan nagana hantida barnaamijkeeni mowjadaha guusha oo aad ka dhageysataan radio hargeysa todobaadkan qodobada aanu ku soo qaadan doono barnaamijkana waxa kamid ah in waxaan ka ganacsanayaan u yahay wax la qaadi karo haddii si degdeg ah galalaf u yimaado matalan dawladda oo soo kale ay si degdeg ah u gasho waa qoon yahay Ibrahim Saciid Yuusuf oo todobaadkan barnaamijka marti noogu ah kaasi oo ku saabsan mas'uuliyad intee leeg ayaa ka saaran rugaha ganacsiga ganacsatada waratada ah ee wadooyinka ku ganacsada dhibaatooyin badanna kala kulma waxaa kale oo dhegeystayaal dhegeysan doontaan anigu ma magaaladan ka baxayaa waa ku sidee ku yooy walaal ikraar hadday arrinkaa maqasho waxaa laga yaabaa inay shaqadayda ku waayo war ma kuu sheegaa warkaad ii sheegaysa ha noqdo lacagtii horood bixinaysa qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka ayaa inta uu socdo barnaamijku iyana aa maqli doontaan aynu ku bilowno toddobaadkan barnaamijka hooyo Roodo Xasan Quule waa hooyo ka mid a waratada ku ganacsada suuqa Waaheen waxaana inooga warramaysaa sababta ku kaliiftay in ay waddada qarkeeda ku ganacsato waxaan anugu ahay bagaashleyda hadda suuqa bagaash caruur yar agoono lix caruur agoono soo shaqo taga hadaan soo shaqo tagana bagaashka yar baarionka yar saarin baan ku iibiyaa caruurta yar de aanay cidna ila biilin cidna aanan u lahayn moogti marka maxay haytay dadka suuqleyda suuqa fadhiya kulna kaariyonka laga rogo kulna la eriyo baanuna meel lama haysan taas caruurta agoontaan aan ugu fadhiyaa halkan aad joogtay maka waa wadada qarkeedii maxaa markaa inaad wadada qarkeedii timaado maxaa kugu kalifay dee dambe igu kaliftay danaana waxba haysan meel kale aanan haysan hooyna meel aan ku baydhsano aan caadi aanan haysan bad igu kaliftay waxaan ka codsannaa hadda inaan meel la siiso meel aanu fadhiisanno waxaan doonno baanu dhiganne meel baydhsan oo hagaagsan inayna siiso dhul oday wanaagsan aanu fadhiisanno ayaan ka codsanaya dowladda iyo shacabkaba Soomaaliland baan ka codsanaya maxaa dhibaa ku qabtaan imaka dariiqana aad ku ganacsanaysaan dariiqa hadda ina nalaga eriyo 24 saacadood nalaga eriyo oo askartaa nalaga rogo oo nalaga eriyo oo nala dabandaabiyay aan ku qabnaa imakana naloo qaado gaadhigu hadhiyay binoo sheega inoo wareegay hadeen la leeyahay maxay haytay dadka kaca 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 hadeen loo sheegayay inaan meesha aan ka kacno nasiga tagno dalle ka kaco guriyihiina geysta meel idin ma haynin la leeyahay dawladda hoosan aan ka codsanaynaa inay meel la siiso meel wanaagsan ay na siiso baydhsan agoomaanno agoomaanno ta quruxino ma soo saar meesha damba no soo saartay agoonaanno u shaqaysano no soo saartay geesta kale waa tan hooyo Nimca Cabdi Aadan oo iyana ka mid ah isla ganacsatada suuqa Waaheen ayaa iyana inoo sheegtay ganacsigoodan in uu halis ugu jiro baabuurta waddada maraysa waxaan ku yidhi suuqaas aan wadata aan ku nahay oon waxaan ku yidhi aan ku ceeshno annagoo asaabiciyaala oo waxaan ku yidhi iyaal baan u soo baxnay wallahi wadaa halis aan ku joorno oo gaari baan halis u nahay dantaana noogu qasabta wadooyinka inaan ku ceeshno maanta waxaan ku yidhi wadaan ku beernoon maanta aan meel aan madaxa la galnana ma haysano wadooyinka horta gaarigana halis baan u nahay waa dhibaato weyn oo maanta waxaan ku yidhi wadooyinka inaan ka leexano way fiican tahay laakiin meel beersan waxaan meel aan madaxa la galno ma haysano damba wadadaana dhigtay dadweyne waxaan ku yidhi madaxweynaha iyo dawladdaba waxaan ka codsanaynaa inay nacamta meel beersanna siiyaan oon bariska aan ilmaha aan uga soo saarno kolleyba asaabiciyaal baan nahay dan baana soo saartay cadceeda waxaana dhigtayna waa dan aaboodna uu naga xanuunsan yahay waxaan ku dhaa wallaahi dan un baana soo saartay oo kolleyba alxamdulilaahi dhibaatooyinkan aad sheegtay inay mararka qaar idinla kulmaan maxaa ka mid ah wallaahi wadaa halis aan ku joorno oo gaari baan halis u nahay taas waxaan ku dhaa waan soo nahay kolley meherad oo aan hor fadhiisannana dee kolleyba meherad aad hor istaagtidna kuma ogola danta taasaa nagu qasabta wadooyinkan aanu istaagno haddii aynu intaasi ku dhaafno hooyo Nimco markana aynu soo dhowayno khabiirka barnaamijka mawjadaha guusha aqoon-yahaan Ibrahim Saciid Yuusuf waxaananu ugu horreyn weydiinay mas-uuliyad intee leeg ayaa ka saaran rugaha ganacsiga ganacsatada waratada ah ee wadooyinka ku ganacsada dhibaatooyina kala kulma mas-uuliyad weyn baa ka saaran rugaha ganacsiga ama rugta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ilaalinta kormeerka waratada ganacsatada ee ku ganacsanaya wadooyinka labada daraf
wadada weyn ee halbowlaha ama suuqood suuqa goobaha ganacsiga ku filaxsan mas'uuliyadda soo ah rugta ganacsigu inay ka warhayso duruufaha iyo waayaha hadii goor la soo dirsa iyadoo diwaan gelin u sameeyneysa hadii uu yahay ganacsiga yar yar ee aad u yar yar ganacsiga yar ganacsiga dhexe iyo kasaraba marka iyagu maadaama ay u nugul yihiin duruufaha suuqa ka jira oo tusaale ahaan oo kale ay u soo banbaxeen cadceed inta badanna ay dhacdo maadaama ay ku ganacsanayaan wadada labadeeda daraf in gaadiidku jiiraan wadadii ay cidhiidhi iyo saxmad ku abuuraan meel laga maro la waayo dhibaatooyin fara badan ay soo gaadhaan mas-uuliyadda ka saaran ruta ganacsigu waa inay tiro koobto islamarkaana ay ka warhayso iyadoo la kaashanaysa dowladda hoose oo qaabilsan qaybta abuuridda suuqyada iyo in suuqya ay dhisto dadkaasi maadaama muwaadiniin yihiin cashuur bixiyana yihiin ay xaq ugu leeyihiin rugta ganacsiga iyo dowladaha hoose gaar ahaan dowladda hoose ee jamhuuriyadda Soomaaliland in dhul la siiyo iyo goobaha ku ganacsadaan ama suuqyo cusub la abuuro sidoo kale waxay mas-uuliyad ka saaran tahay wasaaradda ganacsiga oo iyaduna adeeg wasaaraddii u idmanayd habsami socodka ganacsiga guud mas-uuliyaddeeduna ay noqonayso dadkani maadaama ay muwaadiniin yihiin oo ay ganacsanayaan oo ganacsigii la kala xadeeyey oo habqoraalkii kala xadeynta ganacsiga uu dhaqan gala wasaaraddu ay fulisay in la kala jejebiyo ganacsatada oo loo iyadoo loo raacayo habraaca ganacsiga oo la siiyo goobo ku habboon maadaama iyagu yihiin ganacsiga yaryar ee soo koraya gaar ahaan waa dadka wadatada ee duruufu ay la soo dirsaan ganacsi markay ku ganacsanayaan goobaha halisuhu ay ka jiraan aqoon-yahaan Ibraahim Siciid Yuusuf dib ayaynu ugu soo noqon doonaa isaga oo weliba ka jawaabi doona su'aalihii aad soo weydiiseen halka aynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha. Markana Axmed Jaamac waa wiil daayar oo ka caawiya walaashii mararka qaar ganacsiga ay suuqa ku haysato sida uu noo cadeeyey. Walaashay oo suuqa ka ganacsata ayaan marmar u imaadaa oo aan ka reebaa marmar aan ka sii reebaa meesha oo aan ka sii hayaa. Waxaanay degantahay waddo ay baabuurtu marayso oo dhinaca suuqa agteeda, waana meel halis badan oo ay ka baqayso baabuurtii iyo dadkii meel kale ay u bedelatana way weyday. Markaa duruuftun baa u saamixi weyday inay meel kale dogto oo ay meel kale qabato. Markaa waxaan ka caawiyaa markay hawlo kale leedahay alaabta iyo iibka iyo wixii la sii iibinayo ganacsiga iyo waxaa aniga ayaa ka caawiya oo alaabta inta aniga ayaa ka sii iibiya wixii badeecada ama alaabe loo baahan yahay. Alaabta yaryar iyo bagaashka iyo waxaasoo dhan aniga ayaa ka caawiya. Wixii kale meherada looga baahan yahay aniga ayaa u keena. Axmed, haddii aynu intaasi ku dhaafno, Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayre oo Libaax oo ka mid ah culimada dalka ayaa inooga warrami doona sida ay diinta Islaamku u dhiirigelinayso in la iscaawiyo oo la isu naxariisto. Mujtamacu waxa weeye muslimka inuu isku naxariisto oo la eego had walba cidda dhibaataysan ee suuqa joogta ama guryahaba joogta oo loo kaalmeeya ayaa lagama maarmaana. Dad badanoo waxaa jira owlaad badan haysta oo agooma ah oo duruufaysan oo waqtiga u soo saaray oo meelaha suuqa wax ku haysta, dadkaasoo kale in la saacido ayaa lagama maarmaan ah oo duruufahoogana lala socdo oo la eego, waayo gabadha intaasoo agoona haysata in waxba lagu saacidayn ee iyadii u soo baxday in la eego oo duruufteedaasi la saacido, dadka jaarkii ay u kaalmeeyaan dadka kale suuqa wada joogaana ay u xafidaan waxyaabaha yare ay rugrugunaysa ka ganacsanayso ayaa lagama maarmaan ah. Ilaahayna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wataawanuu calaa albirri wataqwaa walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan. Adigoo qof miskiinada ilaahay dartii ugu naxariista, qof miskiina ilaahay dartii ugu naxariista, naxariista la doonayaba waa taadna ilaahay baa ku naxariisanaya. alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu irxamuu man fi lardi yarxamkuma fi samaa. Dadka naxariista ilaahay baa u naxariista. Waxaa la yidhi u naxariista dadka dhulka jooga idinkana rabbi baa idin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qofka waa in naxariis laga helaa, ilaahayna waa arxamu raaximiin oo naxariistiisii ayaa u diyaara. Saa darteed waa inaan dadkeena mujtamaca ku jira ee kala duwan ee duruufaysan ee dumarada noocaasi inay u badan yihiin inay laanna ayaa lagama maarmaana, ilaahayna ha ina waafajiyo. Waa hagaag aynu dib ugu soo laabanno khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo Ibraahim Siciid Yuusuf. Waxaanu inooga jawaabi doonaa su'aalihii aad soo weydiiseen. Ugu horreyna khabiir, waxa su'aalina soo weydiiyey
dhageystaha magaciisu yahay Cabdicasiis Jaamac Cilmi waxaanu yidhi ganacsatada waratadihi waa dad masaakiin ah oo dhiban goobo gaarana aan lahayn iyo mas-uuliyadii ka saaran tahay dadkaasi mas-uuliyadii waxay si gaar ah uga sii saarantay dowladda hoose maadaama inta badan dowladda hoose marka ku jirto howlgallada bannaynta wadooyinka inta badan la galalafo ganacsatada ama waratada wadada dhinacyadeeda ku ganacsanaya cidda dhibta ugu badan ay ka soo gaadha inta badan waa dowladda hoose iyagoo iyaguna ujeedada ujeedan ay tahay inay wadooyinkii banneeyaan dadkana duruufta ay ku kaliftay inay nolol maalmeedkooga kala soo baxaan ganacsiga ka hana qaada wadada dhinacyadeeda marka de xagga aqoonta dhaqaalaha loo noqdo caalamiyan erbixin gaara la siiyey oo adduunkoo dhan waa muuqaal ka jira waxaana loo yaqaanaa ganacsiga barakacay ama agabka barakacay oo hoos simanaya dhaqaalaha dadban waana had iyo goor markuu dhaqaaluhu koriyo meelaha uu ka soo bilaabmo oo dadka duruufaha soo maray ayunba hadhow noqon kara dadka shirkadaha waaweyn had iyo goor samaysta ee hogaamiya marka mas-uuliyadda koowaad dowladda hoosay saaranta mas-uuliyadda labaadna waxay saaran tahay rugta ganacsiga oo iyaduna qaabilsan kormeerka iyo diiwaangelinta iyo inay la socoto duruufaha iyo waayaha la soo gudboonaanaya marka ay ku jiraan gudashada ganacsiga ama wax soo bandhiga su-aalaha kale ee dhegeystayaashuna soo weydiiyeen waxaa ka mid ah dhegeystaha magiciisu yahay Samiire Yaasiin waxaanay tidhi rugaha ganacsi ma yihiin kuwo muuqda oo wax ku soo kordhin kara ganacsatada iyo dadka waratada ah horta rugta ganacsiga ee guud ayaa inta badan sameysa ururada ama urura loo sameeya ganacsatada sida matalan ururka ganacsatada warshadleyda oo kale marka inkastoo weli wax muuqda oo aan odhan karno rugaha ganacsigu ay qabteen aanay jirin laakiin haddana dee mas-uuliyad weyn baa ka saaran marka haddii xitaa cid wax u qabata ay matalan waayeenba waxay samaysan karaan dadka danyarta ah ee nolol maalmeedku ku xidhan yahay ganacsiga suuqa sida filiqsan ugu daadsan in ay samaystaan jimciyado ama ururo kale intii wax isku midaba iibisa sida dadka matalan muuska iibiyo kale salaama wixii khudrad iibinaya ee suuqa darfiidiisa ku ganacsanaya wixii dhar iibinaya ee warata ah inay iyagoo loo eegiya muhiimadooda ay samaystaan associations jimciyaadka marka ay isdiiwaangeliyaan kadib ay sameeyaan codsi wadareedyo ay ku dalbanayaan maadaama muwaadiniin yihiin cashuur bixiyaalna yihiin in duruufahooda iyadoo la qadarinayo si gaara loo eegayo waxay xaq u leeyihiin la siiyo oo ah suuqyo cusub in la abuuro iyadoo weliba adagtay suuqyo cusub la abuuro dee suuqii weynaa u buuxo oo meel bannaani aanay jirin suuqyada suurtagal noqon karaan ay noqon karaan magaalada darafyadeeda dadkuna had iyo goor suuqa weyn ee downtownka ah ee hoos lagu soo wado dhaadhacayo dadku ku soo hoobanayaan ay aada u jecel yihiin laakiin haddana kulle haddii meel loo baadhbaadho lama waayo markaa duruufaha la soo gudboonaaday waxay kaga bixi karaan midnimo iyo inay wada jiraan oo iska warhayaan duruufaha had iyo goor lasoo dirsa oo ay samaystaan jimciyadu cidda khusaysana ay xidhiidh gaara la yeeshaan dowladda hoose rugta ganacsiga wasaaradda ganacsiga waratada dadka ganacsatada ee ku ganacsanaya wadada labadeeda dhinac had iyo goorna wadooyinka waaweyn muhiimka waxaa loo soo jeediyaa caalamiyan habraacyo badbaadinaya naftooda iyo hantidoodaba ka habraacyada waxaa ka mid a in wadada inta badan ay ka fogaadaan halka taayirka ku dhow hadday suurtagal noqonso iyadoo markastaba aan la ogolayn oo dowladuhu ay aada uga caydhiyaan dadka wadooyinka darfideeda ku ganacsanaya marka inay aada uga fogaadaan halista gaadiidka maraya wadada sidoo kale inay taxadir fara badan yeeshaan in waxaan ay ka ganacsanayaan uu yahay wax la qaadi karo haddii si deg dega galalaf u yimaado matalan dowladda oosoo kale ay si deg dega u gasho habraaca waxaa ka mid a sidoo kale xiliyada cadceedu kulushahay oo iyaduna dee ay usoo banbaxeen in haddii ay heli karayaan ay gabood dalaayadoo kale ay isticmaalaan dalaayadu way ka celinaysa laakiin dhisma looma ogola maadaama wadadii ay tahay darfiyadeedii haddii suurtagal ay noqonayso in meheradaha ku soo jeeda wadooyinka ee ka fog taayirka ay halkaa ku ganacsan karaan hadday suurtagal noqonayso waxyaalaha lagu dhaliilo waxaa ka mid a aynu soo jeedin in aada uga taxadiraana qashinkoo kale oo qofka bini aadmiga meel kastuu joogaba qashin buu soo saaraya oo kasoo baxaya ama ahaada dareere ama ahaada qashin adag inta badanna wuxuu badan yahay qashinka adag ee ka imanaya waxyaalahana iibinayaan haraagiisa oo kale sida muuski oo kale oo matalan qofka hadduu isticmaalo oo qofkii ku ag cunaagtiisii uu kaga tegayo iyo liintii oo kale waxyaalahaas waxay keeni karaan in dadkii ku sibibixdaan dabeeta dhaawac farbadan uu soo gaadho ku jabaan marka in loo sameeyo meeshii lagu gurayey
qashinka oo kale wixii qashina ka soo baxana sida kartoomada iyo waxyaalaha ay dharka ku gurayaan inay iyaguna asturaan oo ilaaliyaan oo meesha aanay kaga tagin waana waxyaalaha keenay in dawladda hoose ay u hesho qiil ay u soo marto isla markaana la galalafo habraaca ugu dambeeya ee runtii aan u soo jeedinayno ee ka mid ah habraaca badbaadada ganacsatada ku ganacsanaya wadada labadeed daraf waxa weyn ee aad u fajignaadaan oo mar walba ishoodu ay isha kaga bogtaan dhaqdhaqaaqa suuqa ka socda si ay ugu taxadiraan waxa ku soo aadan uu mahadsan yahay khabiirka barnaamijku markana waa kan maadayskeenii talo iyo tacab oo ay fanaaniintu inoo soo gudbiyaan. Darka ku talaya muxuu yahay adigoo wali lacagta hore kugu maqantay hibo maamiyaana ku oran bishan igu siin kuwana haddaanba ku siinaya armay walaagsan tahay inaad daynta hore iska bixiso anigu ma magaaladan ka baxayaa waa ku siday qoyoy walaal ikraar hadday arrinkaa maqasho waxaa laga yaabaa inay shaqadayda ku waayo war ma kuu sheegaa warkaad ii sheegaysa ha noqdo lacagta horeod bixinayso sidaa ha oran ruqiya ee iga qaada lacagta dharka maanta aad tashay sidaa ha oran baad leedahay maxaan oran waayey de lacagtii hore bixi oo haddaba sidaasa macaamulkayga ka dhigtay ruqiya iyo hibooy doodina dibadda laga maqlay waa maxay buuqani baaye ikraanay dhar aa maanta u ballansanaa inaan halkan ka qaata ayay ruqiya igu xirtay deyn yaro ay horey igu lahayd deyntaas ootad ka ballanteen ma welibaanad bixin ikraanay waa tan muddaynay oo tan muddadi la joogo baaye maalmaha ka harsan bishan waan kuu keenayaaye maryaha isi hibooy waxaan ku weydiiyey walaalo horta maxaad mar walba amaah u raadisaa baaye lacagta dharka maanta lagu tolayo waa iga diyaar ruqiya waxay doonaysaa inay lacagta iga qaadatay intii hore lacagta hore bixi baan ku yidhi hadal badan looma baahne hibooy ganacsi baad idin ku jirtaa ee miyaa dagaal lahayn maxaan baaye wax dhigaa soo horta inaad dakhli roon hesho maahan adiga maxaa ganacsigaaga ka khaldan intaa waad ordaysaa ee xisaabtaad ku ganacsataa miyaanay ku kala saarnayn baaye orodkaygu ma yaala xisaabtan ganacsina waan ku jiraaye waaye halkee wax ka khaldayin markaa salaam calaykum subax wanaagsan wacalaykum assalaam waa warey saaka marti culus baa noo timid maryan soo dhowow aadna uma cuslinay iska warrama xaggeenad ka cuslayn baryahaaba miyaynu is aragnay annaga unba idaacadda kaa dhagaysan jirnee idaacadda hal maalin unbaan ka hadlaye xaggeed caana iga dhigtay xaggeenad ka ahayn ganacsatada magaalada dadka ugu cadad miyaanad ku jirin keliya waxaan hubaa uun inaan dadaalayno dee ninkan odag ee kula socdana ismaadkahaya barine ani waxaan sidahaayibo mari ha ka soo dhammaado maryan lagama dhammaadee soo dhowow xaaji waa mahadsan tahay siidow ali dhahaabu ani oo siidow isma taqaanaan miyaa waa ninkii shilkii gaadhiga ka badbaaday gaadhigee oo shilkee shil weyn mahan saaxiibo alxamdulilah waa ijeeda waa caafimaad qaba hadda ilaahay unbaa kuu fududeeyeye shilku aad buu u cuslaa horta bal shilkan ii sheeg oo xagu ahaa oo miyaanad maqlin in gaadhigaygii xeebta aanu kalluunka kaga soo qaadi jirnay uu shil galay oo meheraddiina ma kalluun baad ku soo kordhisay haa oo warbasho uma haysid waa anigii meherad cusub oo kalluun keliya lagu iibiyo furay xaggeen wax ka ogahay xataa moolkii oo aan imaado goorii ugu dambaysay lama yaqaan oo moolka hawshii aad ka waday miyaad ka tanaasushay hawsha anigu ma ogi maryanay alla ilaah haddaynu isfahna haye bal shilka iga warrama siidow maxaad ku noqotay shilka alxamdulilah kistoo yar oo dhaawac la isoo gaaray ani xagga luu ka baxaye haddaad arki lahayd gaadhigii siduu noqday cid baa ka badbaaday ismaa tidhaahdeen oo gaadhigu maxoog buu burburay oo shilka horta maxaa sababay waa jajabi baabuurkii shil kaysan galni lo'aa jidka soo gashi waa dardara anina aduu qadar ilaahay unbay iska ahaydee ninkani gaadhiga si degan ayuu u wadaa haye gaadhigu caymis ma ku jiray horta oo miyaaban ogaa gawaadhidana in la caymiyo waa arrinkan maanta u soconee wax kasta oo naf ahayn iminka waa la caymiyaa maryaney xataa caafimaadka markaa caymiska gaadhigu sidee buu u shaqaynayaa dee iminka shilkaas oo kale gaadhiga haddii la hagaajin karo iyo haddii la iibinayaba caymiska ayaa iibin lahaa aniga waxaan u malaynahay inaan maqla wixii dhib uu geesu baabuurkan in is caymiska qabo boqolkiiba siddeetan khasaaraha gaadhiga caymiska ayaa qaba sidoo kale wixii burbur hantiyeeda dhaawac iyo dhimashaba caymiska ayaa bixinaya haye ka warran haddii gaadhiga bir ka jabto ama dayactirkiisa caymiska ma ku jirtaa maya waa wixii khasaare ah uun ay marinay khasaare tii horle aanu ahaateetoo kale aan gelinay soo baab hayaha isug siidow caymis leh hadda maxaa shuruudeena laga rabaa si aan caymiska u gallo asalaamu calaykum hooyo faarax soo dhowow wacalaykum asalaam hooyo wandhow hay iyo warran alxamdulilah hooyo aad baa loo fiican yahay idinku iska warrama nimco ayaan ku jirnaa hooyo
حالا أيام أنا كنا صاقر على تلفون كده ووأبي يجي قبل ويدي بليجي ورن هويو وي فعلا ده حالا ملا تلفون كف وجاي أنا قبلنا تصور عده ما دي بتشتري ما يهويو دي بات ما تشرين كلي أنا الحال كده وقاعدو مبربي أتبو في عنده هويو مال مهن إنك استنا نقول لك مشغولي ويقول قاعد لك النقطة أنا قاعد بدور شركة عن أنت يقول قاعد فدي مالك أنا كي يدو ميله هنشوكته هويو أنا كنا حاوقو عن أنت قولي كف حلاير صاقلو تهبان كين تات كحيسو ميلها صوير لوجيسي تاسبا يدنا وقع في ماد بدنه وارنتها يمكن قرشيني إن الهبان كستوا صوير لوجيسيو ها تاسها كفايدة بدن حتى حدو فوش ووفد ضانسا إن شاء الله هويو هبان بنا نقص صلوا جيني قولي كوجي من دونا هدا دي تمانتان أنا قنا شهبان دي شو بدونا ديار بنا هاي هويو هاي أبا هوشي ما دقى يكو وذا ديبي ها وعادي هويو أنت وان كذا جاي وشقالو مرها ويكوجو يريهم ما يهويو وعادي مركي رجيك قالو أيان شغالة بدن يوري دونا واسفي عن ودو انت لك بس لا هيك ودا مايا هرت هوش أيان سفي عن ويج مركها بنقو أنك قالو دونا واسي ونعكسن أبا يا إيش هجينا تسوي تشيلسي إن مر مركي ترى تروين كله بدلو ها وين اللي بدلو مركي هرا أيانو كها بونين إيه مكانه مالها قا أيه أبدا عقية لا وان قرت مت عصر يا الله جحرو إنه سور هذي ها النوع يدا إيه مكسر أيان جحرو دونا أما قا عصب أنت بده إنه قدرك واسح إنك استوي مك ألعبه دي بده هذا بسامان انتي عذر كان دعيبا مركب كي بشق قادن تري ايا سطح بلوط قادنية وارون كان عصتدي اردن باي مكان كاسك عبنيسي ها هورتا انك قلب كي اسمه لنبا وسامي يانا يعني اذا مشغولين انا شقادة اسكا بلوضة متبقضة صريد وكسوا بلابي دونتان خذني مونك سنتا كوال بضنا على عدو فايسلوا خيرا ما ديكا كوال صار كبا يجد هذا الكوب يي عنطة بيسي هراد يي قاتش هاي سوق كبيرة صاحب قاتش عبار بك وهاي نساي هو عاقد بيا وما قدر يبقى مخطب كسارة وكوب يدور نمحني قد قدين جتون صوما ما يا والله ركت ما أنت ما راح قاتش زي ده دقود يي يعني أنا قاعد دقود أرتا قاعد قاسان كو حسوس تاي ما وقت ما عنده يتنى ياسمين سامرتا صوب بوقشة ون ما يهين بوقشة كلها هي موحبة جرة قاعد قال ما أنتو كتكتاي كور راح حديسة إنا كتك أبو ما يهين كل الكعب عدا يسوقبي إيه مكان سوى نعكسن على يدك وجب دانتان. أوايو. ده وايدات. ما حد بيحوي دينتي بانكين قاري كيبسني. ما أرن كاسة ياسمين كوجوتي من مسوي حكلا. أنت يتمي وين بيجوتشري قاري كره حد يسون بدبرتين. ما حد برمي السد اللي سجب هي دينتا. أو ما حد كتري عندنا مركا. ما حد كورة هذا يحي يحدر توه بنقطة شلاي. ما هذي قابا قتشلاي. ما حد قتشلي وسودين وجملها. وحد كورن اللي هيدون بلا دجال بان له هينو مركا لون بحنينا. وروح أصور كون قل معي سان دين توبحين لك هذا وحين يالي ياسمين لفتر كذين يوتقي بقى يوتقي أنا يعادق بوين أسكر راعي كبارك بينك راعي محاد كورا لهاي وحين كورا لنا ياسمين يعادق ونقاسي بحي دين تي بانك عادق الدبان والعاك تكوسين دون لهاي وريح مكوشي قادق أوقين ياسمين قاريق دين تي سينك دمولتين أيانا ديقان لو سمين سو عادق ونوما هيسيس قناعسيق أي مكوشرنا العاك تاينو كو معمولة هدان هينا سو عادق إلا معمولة العاك عادق هسمية ديقان لك سمين كرويد هي وار بحال لا قايلين سابلوت سوق المهردة هورتا بل صوبه وحبان كنتو سياي هي ويا وتا غاري غنا كوار غاري وا غاري في علي حقيت ككنتي وا غاري غني هاوشي سي وانيغي مات سو دمي يا عبديو هايغو عيارني كنت هي شيخ ما بين بان كو شيغي جري وا غاري غني كوار عبديو كمر ما يسن كرانو وا كو فرياشي سي مي كسوير وريشيا أبى نعرف صدق هني كوسات شيء ديني. ومحد يلا صوت سعدين ويدي. إلى ذهوش هذا ما يسال. وحن إصلاح كذا فرحي. وارك فرحي اسمار لهينة. سدابي وحش ران. تكلم وحن إصلاح هذا كتر هذا وان سوق حينية. ويولولي دونتها. وارهون يعطوكم حاطو سوق حيسي عبديو. ودربا مياد اللودي. شركي سيدو. ما يا شيطان كسكنار. ست حد لا أيام يسوي مايا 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 عبديو. قاري قام قال هذا كم ساري كرتي. أنا قد ديار وما يهشل يربات هي. هيا يقوم يارك يسدي بلايا هاي نص عادم. هيا ما يبلن قاضي سه. وابلن. هيا ييجا ورنا بالقلة دي محد كوشي سين. أذوق مركي هرو وين نقعد كيين. مركي دمنا وحنا قد ما قيمه. أنا قنا قاري قوا عنكو قنعي. أيام مركي بكرة قرنة هشيسكي. لعكتي لو عنكو ريشي. سيف يا عم بادي أشي. قاري قوا قاري في عن. ولي بقاري جاني هرنا. وكم روح بدنا يه. ها وا قاري عصب. سال حنا ما أنت قلين كي هرو أنا شغدي سيك مشغولي. سيف يا عبو كله شغية سو ماها. ها لا أنتي وحبا يمي صورتك قلين.
ilaahay khayr ha siiyo waan ni wanaagsan kaluunkii gawaaridii ma soo saarteen ha waan soo saarnay kuwa waan ka reesan doonaa hadda kadib kuwa ha igu soo qaadin ma sibay noo galeen ha si iyay noo ma gelin meheradeeni kaluunku soo iyaga dartoodu ma xirmi gaad ha waa runta laakin miyad garanaysaa ganacsigeenu waxa uu hadii jeer ku badbaado he muxuu ku badbaadaa hadaanay jirin lacagta dhigaalkeed bangiga ino dhigtaa deganacsigeenu mi sidana ahaan laha intaasi dhageystayaal waxaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii mawjadaha guusha waxaana iska kaashaday radio hargeysa iyo bbc media action waxaana maalgeliya hay-adda horumarinta iskaashiga u qaabilsan dalka norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano norad barnaamijkana waxaa farsameeyey axmed cabdi caydi waxaana idinla socodsiinaya axmed xuseen cali cawaale iyo raxme maxamuud cabdi barnaamijkan lamid intaynu ku kulmayno waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo Bulshoy, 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 bulshoy ganacsiga xorti, dadku qoro ma xilli, haween kana waa xaalad, haween kana waa xaalad.